kusoo hira hurbad hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ka baro cilmiga kombyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www hurbad.com wama adraaka hurbad mudanayaal iyo marwooyin waa barnaamijkeenii tt ee laga soo gaabiyey tixanaha tiknolojiyadda ee aan ku falanqayn jirnay wax badan oo ku saabsan tiknolojiyadda iyo dunidu heerkee marayso maanta dijitaalka deegaankaa degtay ilaahay amarkiis walibaax ama libaaxad waan kugu soo dhowaynayaa qaybtan maanta 28aad waxaan ku leeyahay take your seat kursigaaga qaado ama waxaan ku leeyahay madam take your seat please waxaan ku leeyahay soo dhowaaw minanka minankaagii waaye marti ha iska dhigin kusoo dhowaaw hadday kugu horeyso xalqadan 28aad ama haddaad la socoto xalqooyinkii ka horreeya xalqadanba waa kusoo dhowaynayaa libaax ama libaaxad qaybtan maanta waxaan ku falanqaynaynaa takoorka lagu haayo dumarka gender bay gap ee ah dumarka in takoor weyn lagu haayo marka laga hadlaya geyiga shaqada IT-ga ma ogtahay geyiga IT-ga ee shaqada ee kombyuutarada ma ogtahay 75% inay yihiin rag wax ka shaqeeya weliba raggaasu rag weliba isku mid maahe waxay u badan yihiin waa rag caucasian color ah uma diraaka caucasian caucasian waxaa loo yaqaanaa dadka midabka cad leh ama midab cad ma jira dunida dadka midabka cad leh ee ah yurubiyaanka ama ah dadka uun isku soo duub waa dadka cadcad weliba dadka cadcad waa raggooda ayaa u badan geyiga shaqada IT-ga dadka dumarka ah ama dadka laga tiro badan yahay badanaa uma badna geyiga shaqada IT-ga maxaa keenay waxaa keenay cadaalad darrada dunida ka jirta absolute power corrupts absolutely hadday noqoto in la midab takooro dumarka haba noqoto 60-kii sano lasoo dhaafay xataa shaqooyinka xataa looma ogolayn inay aadaan 1960-meeyadii markii lasoo dhaafay ayaa dad badan oo xuquuqda dumarka u ololeeya ayaa waxay keeneen in shaqooyinka xataa inay aadaan loo ogolaado qaarkood xataa in wax la daymiyo banga agaan ay furato 50-sano iyo 60-sano xataa ma dhamma marka xuquuqda dumarka loo ogolaaday marka sidaa darteed cadaaladda kuma salaysna waa tilka qismatun diiza waaye wax cadaaladda ka fog waaye runtii taasu maxay keenta marka 40-kii sano lasoo dhaafay ee dadku shaqada aadayeen adduunku horumar samaynayay waxyaaba cusub oo badan oo ku saabsan tiknolojiyadda sayniska iyo cilmiyada kaleoo dunida ka jira lasoo kordhinayay intaa waxay keentay in aanan cadaalad loo samayn dumarka ee runtii la faqooqo la heyb sooco ee la yidhaahdo dumar baa tahay guriga inta tagtid orod ilma iska dhaldhal hay haate ka taha libaax dunidu waxay maraysaa maanta cadaaladda in wax walba lagu saleeyo kamera ku xiran moobeelkaaga iyo makarafoono furan ayaa kalifaya in qof walbo isku dayo inuu haybsooc bilaabo midabtakoor bilaabo dumarka ou haybadooda sooco qofka ragga ahi aan ka wadaahay asagoo markaa adeegsanaya xeelada ay ka mid yihiin dumar baa tahay oo anigaa kaa awood badan anigaa kaa qolof weyn anigaa sidaana anaa sida ma soconayso dunida runtii libaax ama libaaxad let me educate you aan wax ku fahamsiiyo nin walba hadalka afkiisa ka soo baxa haddii uu ka mid yahay rag maanta dhan hadduu wuxuu ka hadlaya ay rag u badan yihiin qofkaasu ma is-ogee waa cunsuri reer magaal ah iga dacayaarta mar walbood hadlayso haddii aysan qorshaha kuugu jirin dumarka inaad xataa xaqooda siido ood mar walbood wax sheegayso aad rag keliya ku haydo maskaxdaada ma is-ogide kansaraa ku haaya kansarkaasna waxaa loo yaqaanaa sexism ee ah lab iyo dhadigga ayaad kala doorataa lab iyo dhadigga ayaad mudnaashaha kala siidaa ee ah labku ee ah ragga ayaad mudnaashaha siidaa dhadiggana oo dumarka ahna waad ka eexataa oo markaad xataa hadal sheegayso fikirkaagu ma miisaamna badanaa wuxuu u janjeeraa nin jeclaysi iga dacayaarta libaax nin jeclaysi ama dumar jeclaysi labadaba iska ilaali mar walbood hadlayso cadaaladda ku saleh mar walbood fikir cabirayso cadaaladda ku saleh mar walbood shaqo bixinayso haddaad tahay qof shaqo bixiya cadaaladda ku saleh haddaad kambani abuurato adigu cadaaladda ku saleh ee dumar shaqaalaysi ku dhiirageli inay wax qabsadaan ku dhiirageli libaax ha dhihin jikada inta gashid canjeelada sameeya laxooxda soo sameeya ha dhihin weligaa dunida waxaa ka jira la soco libaax ama libaaxad cadaaladdana inaysan ku salaysnayn dumarka sida loola dhaqmo geyiga shaqada ayaan rabaa qaybtan inaan kugu fahamsiiyo wama adraaka equality in computer science ee laga wado sinaashaha marka laga hadlayo kombyuutarka iyo ku shaqayntiisa ama barashadiisa qaybtaani waa qayb aad iyo aad u xiiso badan waxaan rajaynayaa wax badan inaad ka faa'iidaysan doonto maanta women and computing marka laga hadlayo dumarka iyo kombyuutarada marka laga hadlayo horumarinta computer science-ka runtii waa mid badanaa la xaqiro downplay waxaa laga wadaa waa mid aan la buunbuunin eenan bannaanka lasoo dhigin ee la qariyo
marka waa mid aad iyo aad xaqeeda aan looga hadlin. Ma ogtahay horaantii hore markuu kombiyuutarku cusbaay in dadka brogaraamka u qora kombiyuutarka ay ahaayeen dumar intooda badan? Maxaa yeelay saad ogtahay iskuulka dumarku waxbarashada caadiga waa uga fiican yihiin ragga. Maahan waxaan anigu iska samaystay, waa dunida hay-adaha waxbarashada, iyo haddaad raadido dumarka ayaa ka dadaal badan ragga marka la yidhaha waxbarashada. Maxaa yeelay ayagoo og in la ciilo, ayagoo og in la haybsooco, la midab takooro, la quursado, sidaa darteeday dadaalkooda sii badayaan, waana ka dhug fiican yihiin ragga, sidaan anigu aaminsanahay. Waa fikirkayga, waa iga fikir duwanaan kartaa libaax, adigana kuguma foorane taa ogow. Ma ogtahay hadda ka hor inaan ka soo hadlay qayb ka mid a qaybaha TT, inaan uga soo hadlay Bilis Xaawo nooga horreeyda programming libaax. Bilis Xaawo, gabar la yidhaahdo Ada Lovelace, ee ahayd gabar Ingiriiska u dhalatay, waddanka Ingiriiska u dhalatay, ayaa waxay noqotay programmerkii koowaad ee dunida. Saad ogtahay program, application iyo app, waxaasoo dhan waa isku nuuc. Programmer, developer, coder waa isku wada mid ayakuna. Marka programmer waxaa la yidhaahdaa, ama coder ama developer, qofka barnaamijyada u sameeya kombiyuutarada, moobeelada iyo wixii lamid ah say u shaqeeyaan. Marka ababka aad maanta isticmaashiin oo moobeeladiina ku jira ama laabtoobyadiina ku jira, waxaa kow alifay waa qof dumar ah. Ogow, programmerkii dunida ugu horreeyey wuxuu ahay qof dumar ah. Ma ogtahay 1940-meeyadii waxaa soo baxay kombiyuutarkii koowaad oon qayb kale uga hadli doono insha allah. Kombiyuutarkaas magaciisa waxaa la oran jiray Electronic Numerical Integrator and Computer, ee loosoo gaabi jiray ENIAC. Wamaa adraaka ENIAC? ENIAC kombiyuutarkii la oran jiray ee lasoo saaray 1940-meeyadii, ama kooxdii ka shaqaynaysay say koodkiisa u qoraan, waxay u badnaayeen waa dumar, waa dhadig, females ayay u badnaayeen. Wamaa adraaka female? Female adiga ku dhashay libaax, haddaa adigu tahay meel lab, haddaad tahay dhadigaa ku dhalay. Dhadigu waa hooyada humanity-ga. Xaawo waxa waaye waa aadam ayaa laga abuuray feertiisa. Xaawo ayaa dhashay wax walba ee aadam ka farcamay. Marka abiina aadama wa umminaa xaawa, hooyadeen xaawo iyo aabaheen aadam ayaan kulligeen ka soo farcamnay haddaan nahay bini aadam. Marka xaqa ugu weyn qofka nagu leh haddaan nahay bini aadam, inta aadam dhalay bini-aadamka dunida ku nool dhan isku keen, waxay ka soo wada farcameen waa aadam iyo xaawo. Bilis Xaawo marka lagu leeyahay waxaa laga wadaa dumar oo dhan. Bilis Xaawo programming nooga horreeyda libaax, haddaad ogtahay iyo haddii kalaba qorshaha ku darso, weligaa haystihin dumar weeye, dumar weeye. Qofka saas u hadlaa waa qof uneducated ah. Education marka lagu leeyahay waxbarasho, maahan midda inta iskuulka loo aado lagu barayo waxbarashada formalka ama waxbarashada caadiga. Waxbarashada ka muhiimsan taas waxa waaye qofku markuu jaamacad iyo iskuul soo dhameeyo oo dadka la dhaqmayo magaalada yimaado, inuusan magaala joognimo xumo ku dhaqmin, oo hadallada sida dumar weeye, sidaan weeye, oo quursi inuusan ku hadlin, iyo anaa kaa weyn, iyo anaa kaa qabiil fiican, iyo anaa kaa qab weyn, iyo anaa kaa nasabsan, iyo anaa sidaana, iyo qofka sidaas u hadlaahay waa qof uneducated ah socially. Bulshada agteeda waxbarasho kama lahan, waa qof jaahil ah, ee ah innaa wajadnaa aabaa'anaa kuwii dhihi jiray ayuu lamid yahay, ama ay lamid tahay hadday qof dumara tahay iyaduba. Marka ragow, aan canaanta idinka idiin badiyo, maxaa yeelay dunidu waa idin eexatay, dumarkiina waa la liiday. Waxbarashada ka muhiimsanta iskuulka waxa waaye waa midda bulshada aad ku dhex barato, waa midda aad xifaaltanka ku barato, waa midda aad adigu isbarto, loo yaqaana self education, ee ah inaad qof walba qadaridood barato xuquuqda bini aadamka iyo xuquuqdaa leedahay, inaad barato waxa dunida ka jira maanta, inaad la socoto tiknolojiyadda, inaad la socoto taariikhda, inaad la socotay wixii lasoo maray iyo meesha la hiigsanayo iyo dunidu meeshay marayso, iyo inaad iska dhigto qof magaalo jooga ku fiican, hadalkuu ku hadlayana hadal miisaaman uu yahay. Marka libaax ama libaaxad, waxaan idinku la talinayaa weliba ragga aan u badiye in magaalo joognimo xumada layska ilaaliyo, ee markaa hadlayso aad kombiyuutar weliba ka hadlayso IT-ga, maskaxdaada keliya ayso ku xirnaan inay IT-ga rag keliya ka shaqeeyaan, ee aad dumarkana ayakana qadariso. Marka saan hore usoo sheegay, kuwa baranaya kombiyuutar sayniska ama kuwa ku shaqaysta kombiyuutar sayniska waxay u badan yihiin nin cad ee awooda, able body, ee awood leh, aan disable ahayn oo mucawaq ahayn. Weliba dadka mucawaqiinta ama dadka naafada waa la liidaa ayakaba, qayb kale uga hadli doonaa. Marka able male body waxaa laga wadaa waa qof awood leh, ee lixdiisa lixaad u dhammaystiran tahay, ee qof cad ah, ee markaa kadib geyiga shaqada ama geyiga waxbarashada kombiyuutarka IT-ga dhankiisa u badan. Marka maxaa waaye sababta keenta arrintaas?
سؤال شبركة أيز ودي كرتوا واحد ربعين أنكوا قريا فكرة قفل بواحد ليري if you ask the right questions سؤال شصح هذا قفكو ويديسو مسكح ديسي كقريسة فكر سببته إسويدي لبح أما لبح حد محاك هني إن حشرة سو أجرتو الكمبيوتر ساينس كبر شديسة يكو شقيسة شديسو أي سن أهين مرة diverse diversity واحد الغوضة وإن ضد بدن مدبية كلا دول له لغات كلا دول له رقم كلا دول له ديمان كلا دول له إنه إسكو ميلكا وضع شقايا كران diversity ودوني دو ماشي هيك سنة يسمانتا هدا اللا سعوتي BLM إلاقا وضع Black Life Matter لباح إلاها يري واختلافو ألسنتكم وألوانكم مدبكي نئي اللقات دينا وان كلا دوي باللساني قومه نبي هدير لا صادرة وحا لو صادري تري لقات دادك الله صادرة أساوكو هرليا والليباح أما الليباح وحا ربها فكر إنا وكوكو عريو وحا برشادو ماها مدى إسكولك كليا ايوا مدى عاد بواكتك أخرساتي ومدى وايا أرق نمدى كوكانتي ومدى عاد أساقا ديرتهي هداد وايا أرقتهي بواكت أخرستا أما آتهي وايا أرقتو بواكت أخرساتي وحا كوكولا تلينا يا إنا الدونكا سيدا دو أرقتو فكر كات كهيسة الدوني دا إنا دو حبادن كبادشو ما وقتهي الليباح لازدن إكواتا بقول كيبا لباتان يشان أيا كشاقايا أي تيغا أو دومر أه بل عدالة درانا سوفيسو إن مودرن تايمز حلقان دونيدان عسرقا إيه دالة عدو ضرورها لدقو ديجيتال كأه دوماركو وحي كاقاتان ساميغا شاقادا وحكاير بقول كيبا لباتان إياشان كواتر وأفر قيبوت قيب إيه أه بقول كيبا هداد أفر كواتر كاريكتو ولباتان إياشان مركا كواتر بقول كيبا لباتان إياشان أيي كشاقايان دونيدا شاقادا تالو رن إيه مركا لغا هلا يكمبيوتر كا marka maxaa keenay computer industry ga ama gayiga shaqada ama waaxda shaqada computer ka industry waa waax ama qayb industry of farming ama qaysa waaxda beeraha industry of health waaxda caafimaadka industry of management waaxda maamulka industry of IT ama computer science waa isku mid marka laga hadlayo qofka dumarka ah wuxuu qayb ka qaatay 100kiiba 25 kaliya waxa ta ka duwan qaybaha caafimaadka boqolkiiba 80 in ka badan ayay qofka dumarka ah qaybiga ka qaadatay maxay leey badana waa nurses ama waa kalkaaliso ama waa dhaqtar ama waa midwife anigu waxa kula talinaya inta dumar oo daawanaysa digitalka libaax ama libaax yaal ma taqaani waxa la yiraahdo STEM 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 waxa laga soo gaabiyay science technology engineering iyo mathematics qaybtan waa qaybta IT-gu u badan yahay iyo xeeladaha kale oo laga hadlayo engineering-ka dumarka uma badna maxaa keenay waxa keenay bulshada ay ku nool yihiin dumarkaasu dunida meesha ay rabaan ha joogan muku dhira galiiso gabdhuhu inay science-ka bartaan technology-da bartaan engineering-nimada bartaan ay bartaan xisaabaadka balse waxay ku dhira galiyaan inay noqdaan umulisooyin inay noqdaan dhaqtaro inay noqdaan secretary ama caawiso personal assistant inay shaqala u noqoto adeegta ah ee xafiiska uga shaqeysa qof dumar ama qof rag ah ay noqoto secretary ama inay noqoto kalkaaliso xafiis dumarow waxaan idinku la talinaa inaad STEM-ka ku soo biidan ee aad ka qayb qaadataan science-ka technology-da engineering-ka iyo mathematics-ka rag yaa u badan STEM qaybta la yiraahdo waxa loo baahayaa inay dumarku ku soo biiraan cadaalad darada keentay in 100kiiba 25 kaliya ay dumarku ka qayb qaataan waa maxamed taqaan waa dhaqaalaha la siiyo owgeed waxa jira wax la yiraahdo gender pay gap ee ah labka iyo dhadiga isku si loolama dhaqmo maxay la cadaalad darro ayaa lagu la dhaqmaa qofka labka ah ee raga ah lacag badan ayaa la siiya dunida cadaalad darrada ka jirta maanta markii shaqada laga hadlayo qayb walba computer-ka hadda aan ku saleyno marka laga hadlayo gayiga shaqada ee computer-ka dumarka iyo raga waxa u dhaxeeya pay gap ee ah baahad weyn ayaa u dhaxeeya maxay la baahidaas waxa keenay wax kala ma ahan waa cadaalad darrada ka jirta gayiga shaqada iyo dhiirri gelin la'aanta kaba soo qaad dhadigii waa kan ay qofka dumarka ah meelkiina waa kan ay qofka labka ah labadooda farqi weyn u dhaxeeya lacagta la siiyo waxa laga yaabaa qofka ragga ah ee gacantayda bidixda hadda ka soo qaado in la siiyo 100kiiba 40 inuu dheer yahay qofka dumarka ah kaba soo qaad labadan qof haday ku wada shaqeynayeen $200 bishii in waxa laga yaaba ninka lacagtiisa laga dhigo $300 bishii ama $400 gabadhiina ay wali meesheeda joogto maxaa keenaya maxay la xasho weyna ka jirta gayiga shaqada hadaan ogtahay hadii kala baliba
marka waxa loo yaqaan waxaas caalamku wuxuu u yaqaan gender pay gap labka iyo dhadiga dumarka iyo ragga waxa u dhaxeeya farq weyn oo cadaalad darro ah runtii sidaan aaminsanahay anigu dunidana dadka cilmi baarista sameeya ay aaminsan yihiin dumarow waxaan idinkula talinayaa geyiga shaqada ee kombiyuutarada inaad ku soo biidhaan ha noqonina shaqaale qof u shaqeeya ee salis assistant iyo secretary iyo midwife iyo nurse iyo housewife iyo waxa iska daaya adigoo gurigaaga dhaqanaya ee marwo hooyo ah ee ilmo dhalaysa ee xaajigaagu hadduu kugu taageero hamigaaga iyo hiigsigaaga horumarkaaga hadduu ka shaqeeyo oo kugu garab galo oo ku siiyo ikhtiyaarkaaga meel badanaad gaari kartaa dunida intaad nooshahay laakiin haddii lagaa aamino keliya inaad tahay inaad wax dhasho inaad maaragtay gurigaaga ku ekaato inaad maaragtay aada waxba qaban hooyo wax baratay ilmaheeday xataa anfacaysaa kama soo qaad hadduusan ilaahay ilmo siin waxaa la rabaa in ay haddaan ilmo la siin ayada ay weli aysan guursan xataa inay hiigsato inay isku filan noqoto anigu waxaan kula talinayaa gabdhaha soomaaliyeed hablaha soomaaliyeed inay isku filan noqdaan isku filan noqo meel ka soo bax hiigso hamigaaga horumarkaagana gaar waxaa haddii aad lamaano samaysatood mustaqbal samaysanaysana shuruudda ha ku xirin lacag ma leeyahay qofka lamaanaha kuu noqonaya shuruudda waxaad ku xirtaa ma yahay qof hamigaaga iyo riyadaada kuu rumaynaya ee ah inaad noqoto isku filan waxbarata shaqaysata ilmaheedana anfacda haddii xaajigaaga ilaahay oofsadana aad shaqaysan karto yacni fikir inaad qof ku xirnaata maaha independent aa loo baahan yahay inaad fikirkaaga inaad weynayso meel dheer inaad hiigsato weliga eelaha qofka haddii maanta dhan lagu celceliyo waxba ma tihid waxba ma qabsan kartid ninkaaga la-aantiis waxba ma tihid waxaasi waa wax asaatiirul awaliin ma maqashay waa quraafaad laga soo tegay quraafaadkaas waxba ma tarayo waxaa loo baahan yahay qofka dumarka ah in la taageero la dhiirogeliyo la hormariyo waxbarashadeeda in lagu dhiirogeliyo shaqooyinka soo baxa in ay dalbato xataa iyadoo ilmaleh in la yidhaahdo ilmaha waa lagaa haynayaa soo shaqee hooyo hooyo shaqada aad soo shaqee adoo hooyo ah injineer ah oo haddana marwo ah ee hogaamiye ah ee ilmahaagii wax taray ilaahay amarkiis xuquuqda dumarka ha la ilaaliyo hurbad ahaan annaku waa ilaalinaahe dumarku qayb weyn bay ka qaateen waxyaaba badanoo dunida horumar gaarsiiya maanta ee ah in dayax gacmeedyada markii la dirayay lixdameeyadii saameyn weyn waxaa ku lahay waa dumar nasa ee laga soo gaabiya national aeronautics space administration shirkadani waa shirkadda waddanka ameerika u qaabilsan dayax gacmeedka iyo qamaro sanaaciga waxa loo yaqaano luqadda carabiga ee dayax gacmeedka dunida inay u dirto dayax gacmeedka iyo dumarka ilaahay amarkiis dumarka ka shaqaynayay nasa ee isticmaalayay xisaabaad aad iyo aad isku dhafan ee u baahnaay in looga shaqeeya gacanta waxay u badnaayeen dad badan ee programmers ah ee dumar ah maxaa yeelay programku wuxuu ku salaysan yahay waa xisaab soo u badan yahay iyo algoritam marka xisaabaadkaas u baahan yahay si dayax gacmeedkaas loogu diro cirka waxaa loo baahday in la ogaado algoritamka ku shaqayn doono xisaab badan waxaa xisaabiyo xisaabtaas soo saaray jawaabteedii waa dumar ayagoo gacantooda uga shaqaynaya dumarku waxay aad iyo aad u saameyn weyn ugu lahaayeen oo saameyn awood badan leh space programkii ay samaysay america ee ahay 1960-meeyadii nasa waxaa ka mid ahay koox loogu talagalay inay xisaabiso dayax gacmeedku waddaduu qaadi doono xawaarahu ku socon doono iyo dayax gacmeedku inta xabo uu noqon doono dumarka ayaa qayb weyn ku lahay xisaabaadkaas xisaabintooda loogu diray qamaro sanaaciga ama lagu duuliyey ama lagu duuliyey dayax gacmeedka marka waxaa ka mid ahay saintistayaasha dumarka ah ee amerikaanka ah weliba gabar magaceeda la yidhaahdo margaret hamilton ee gabadhaan ah gabadhaani waxay ka mid ahayd kooxdii brogaraamka u samaysay kombiyuutarkii ku xirnaay apollo ee la diray lixdameeyadii kaasoo ahay kombiyuutarkii koowaad ee dayaxa ku degay ama bisha ku degay moon landing-ka kombiyuutarkii lagu sameeyey waxaa qoray koox ay hogaamiye u tahay gabadhaan la yidhaahdo margaret hamilton wama adraaka dumar dumar yaa la quursan libaax brogaraamin bilis xawaa nooga horreydee iska fiiri marka maxaa keenay in lacagta la siiyo qofka ragga iyo lacagta la siiyo qofka dumarka inay kala duwan yihiin geyiga shaqada IT-ga sababta labada mushaar ay u kala duwan yihiin waa maxay sababo dhowr ayaa keenay kow 1980-meeyadii ayaa waxaa bilowday inay hoos u dhacaan dadka dumarka ah ee baranaya kombiyuutarada ama brogaraaminka baranaya si ay u noqdaan dad professionala ee ku shaqaysta hoosu dhac weyn ayaa ku yimid marka 80-meeyadii arrintaas siiba 80-meeyadii dhexdeeda
waxyaabaha lagu fasirin kara arrintaas waxaa ka mid a in kambaniyada soo saaray tiknolojiyadda kombyuutarada agabka ahi ee geyiga shaqada looga shaqeeyo inay go'aansadeen in kambaniyadaasu ay shaqaalaysiiyaan dad badan oo rag ah, ayagoo markaa ku doodaya in kombyuutaradu yihiin qalab loogu talagalay in game lagu cayaaro, ayna markaa ugu talagaleen in dadkaasu ay noqdaan dad ka gameka cayaarayaahi inay noqdaan dad ah lab ee rag ah. Waa mid cadaaladda ka fog. Taas waxaan leenahay waa tilka qismatun diiza ama diiza labada qiratan rabtaba dhedhacaartalima. Taas marka waxaa ka dhashay in gabdhihii lagu yidhaahdo ama waalidkood ha ku yidhaahdo ama macalimiinta iskuulka ku baraa waxa yidhaahdaan, waxaa keenay arrintaas in lagu yidhaahdo gabdhaha kombyuutarada waxaa loogu talagalay wiilasha. Waa meel dominated industry ee laga wado, waa meel ragga u badan yihiin. Dumarow iska daaya, ha bararnina. Waxaa kaloo jiri kara sababta keentay mushaarka la siiyo ragga iyo mushaarka dumarku inuu kala duwan yahay oo ragga koodu badan yahay. Waxyaabo badanaa keeni kara. Waxay noqon kartaa dhaqanka meeshay ku nool yihiin qofka dumarka ahi, waxay noqon kartaa dadka soo koriyey dhaqankay ku soo kortay, waxay noqon kartaa waxbarashadeeda, waxay noqon kartaa wax badan aa keeni kara. Marka aan soo koobno, haddii macalinka waxbaraya gabadha, kaba soo qaad gabadhaani waxay jirtaa 12 sano, waxay dhigataa high school, hami badanaa ku jira, himilo badanay wadaa, waxay rabtaa inay noqoto qof meel sare raba inuu gaaro. Guriga, aabaha iyo hooyada, macalinka, saameynta ugu weyn qofku markuu jiro 13 sano ilaa iyo 20 sano waxaa kuleh waa dadka guriga ay kula nooshahay iyo dadka geyga waxbarashada wax ku bara ee macalimiinta ah. Macalimiinteeda iyo waalidkeed haddaysan ku dhiiragelin inay hiigsato meel sare ee ah sida IT inay barato kale ama STEM inay barato, science, technology, engineering iyo math, qaybtaas qayb kamida uun waxyaaba badanaa soo hoosgala STEMka oo IT uu ka mid yahay, inay barato haddaan lagu dhiiragelin gabadhaas ee la yidhaahdo dhakhtar noqo, ha secretary noqo, ha public administration baro, waxaad barataa business MBA qaado, business baro, sidaan baro. Qof walba wuxuu leeyahay bini aadana oo ilaahay samaystay natural inclination waxa la dhaho, ee wax aad u janjeerto ee naftaadu jeceshahay adoo yarba, ayaa waxaa jira waxyaaba aad jeceshahay inaad samaydo, ama ha noqoto waxaad ku dhalatay, ama ha noqoto waxaad qof ka aragtay oo qalbigaaga qaatay oo naftaadu ku hamiso maalin walba aad hiigsato. Waxaasu hadday yihiin wax dhaba ee naftaada ka soo go'ay ee maalin walba aad ku seexato, aadna ku soo kacdo, xataa markaad qubaysanayso, xataa aad ku qubaysato oo maskaxdaada maanta dhan aan ka bixin, hadday yihiin waxaasu waxaa loo yaqaanaa natural inclination, ee ah in aad u janjeerto waxaas inaad qabato ama inaad barato. Waxaasu hadday yihiin IT ama kombyuutar inaad barato, fadlan hamigaaga ka rumee macalimiinta iyo waalidkana u sheeg haddaad qof dumara tahay ood weliba qof yar tahay, in aad weli waxbarasho aad ku jirto, inay kugu dhiirageliyaan saad u rumay lahayd himiladaada. Haddaad tahay qof weyn ee 20 sano jira oo adulthood ku jira oo teen age-kii ka soo baxay, maxaa yeelay 13 ilaa 19 waa teen ager-aa tahay, ma ogtahay? Haddaad 20 gaartay oo noqotay qof isxilqaamo isagu weyn, fadlan haddaad danaynayso barashadeeda, ka rumee riyadaada. Taasaan kugula talinayaa. Marka haddaad u fiirsato manquqaalkaani, lacagta la siiyo dumarka mushaar ahaan iyo lacagta la siiyo ragga mushaar ahaan waa kala duwan yihiin. Waa eexasho nuuci ugu xumeed waay. Eexashadaani waxa keenay waxyaabo badan. Dadka madax dhaqameedka ah, hogaamiyaasha ah, waalidka ah, macalimiinta ah ee loo yaqaano role modeliska, haddii aysan dhiiragelin dumarka lacagta la siiyo oo mushaarka ah iyo lacagta ragga la siiyo isku mid in laga dhigo, taasi cadaaladda kuma salaysna, waana mid ka jirta dunidoo dhan. Cadaalad darro xun ka jirta. Haddaad tahay qof shaqaalaysiiya dadkoo daawanayso TT, ama aad gaarsiin karto qof shaqaalaysiiya dadka, ama aad tahay qof u ololeeya xuquuqda dumarka, fadlan faafi barnaamijkan, faafi dadka wax magaratada ah u gudbi in dumarka xaqooda aan lagu tuman ee xaqooda la siiyo. Anigu kama hadlaya in loo eexdo. Hadday tahay qof waxbartay, IT-ga taqaana, shahaado leh, xirfad leh, khibrad leh, ayada iyo qofka la midka ahe labka ahi, in isku lacag la siiyo oo mushaarkooda isku mid laga dhigo, ayaan anugu u ololeynayaa oon leeyahay qofka wax shaqaalaysiiyow xuquuqda dumarka ha la ilaaliyo, xaqoodana ha la siiyo. Perception waa fikirkaad ka aaminsan tahay. Fikirkaad ka aaminsan tahay kombyuutar sayniska hadduu yahay mid technical subject-i ah ee u baahan in wax la qaado, bir la siibo, wax la alxamo, wax la jabsho, wax la qaado, waa wax qaldan runtii. Waa fikir qaldan. Haddaad aamintay in ay tahay mid ku habboon labka keliya ee ragga shaqadaasi, waxa keena arrintaas waa dhiiragelin la'aan, lack of encouragement. Waa inaan la dhiiragelin dumarkii oo ka dhigtay mid adag
إن قبلها هذا سوكر يو 18 أي جريسكا 13 14 15 16 17 18 19 تضبط على سنة أيه واحد لو يقنا 18 أي جريس وتضبط على سنة أوقفك بين آنك وأخبرش هذا يسوع أي تايل ما هوران هداي هلا بدر واسئ وهلا وضي هداي في عناتنا واسئ وهجاكتي مركا أنت أي 18 أي جر قبله أي قف يانا تايل دمرة أي هذا سوكر يسوع أدلت نقرا يسوع سوكا جار يسوع هداي لقول يرجل إني هملا ذي ذكره ما يسوي إنجنير رقته هذا وتي مركي ويناته هاي النقطة سيدو هيك سنة سهمي جدي لقمت يرجع لي إني كقريب قعدته إني وح ألحنته إني وح سمايسه إني ندوة وسكورته إني برنامج قرته أو وح لقوي له ذاهو وحاسي ما هن وح دمر أو أن فيمينن ما هن وح دمر كسمايو أو وح رجع كلي أو سمايو شاكراس وح كتير ماله وقرافات يا قزع بلاد كأنت اللي إسكت داير رجعوا هداك جبرت نشاط عبطهاي كل رجال إنجنيرات إني نقطه هداي كرات نلاطي ولا شاطه كل رجال إنجنيرات إني نقطه فكر كان ربع إنا كهبت دلو لبح أدون كوحة وضع وفكر فكر كوحة دنيدو واسيدا بورو كله رجع أو سايكولوجيست ياش أو حيد هذان دنيدا فكر كلا جاهزته واسيدا نيم بور تاجر كله بور تدش هذا مركز تاجن تاعي إن ده هو واحد أركان هل إنا عقلية point of view وحاسة لقى كاني هل إنا عدو حكا أرك تاكلية إيه فضلا سوتشي سو لنا عارو أو حكا أرك بالك أرك إيه إنا لنا أول بوا حكا أرك كرتو بل إسكو داي نارو فيشنج إسكداء أما تن الفيشنج إيه دمرك هداي تاي هوا يدا هداي تاي ولاشا هداي تاي ميدا تشي كل رجال إنا إنجنيير نقطو سيدا درت أيا وحا كنتي إن قبله لقت ربطه out numbered أيا الجسمي ما هي لي هدي رجي أبتي ماشا دمر كي مركي كمبيوتر كمارا بركة بحما قتلي لا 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 هتابن هتابن قبرها تاي هتابن هودوهن هسمين ها ها هسمين ها وما هو هذا واللي بح قبرنا وها كنت هذا تبي سماء هلا جوب أنا هذا وتي أنت سواق هذا متكلم كوسا ماينا يا إلهي أمركيز أوفيرسو قبرنا أوفيرسو وحليم دير رنوكلا اللي بح هذا دمر كأ أيال هلا يا ورحليم دير رنوكلا النقطة كل دير هذا ماذا برا هذا سماء ترانسيستر ريسك قبطة ميموريكا كوحرة سي بيكا كوحرة بروغرام كيسا برطة وحليمة ديرانة وفاضومة ديرانة وعائشة ديرانة وسلمة ديرانة مقاعدة نوطن بلس حاوة انا دي كسو كوبية بلس حاوة ديران ايات نقونا يزيد اي كو ديران انا براتين هنا امينينينا فيري فكر كان انيق ايقا امين سنتهي واح ايقا قلا ماله كان انيق اسكا امين سنهي ايان قيمة ياه مركا فكر قفك لأو كان امين سنهي وحبا كاما قلين كان عدو اسكا امين سنتها مهيمة انت انا هكون نقطة هدا قف دومرتهاي اما هدا تهاي عباء دومر علي انا قبلها يكون يرقليسو اما هدا تهاي قف دومر لقشي اما هدا دومر ادحظو اي تهاي افاد هذا اما هدا هو يدا تهاي هو يدا وابا تهاي والباح كل يرقلي دومرك انا وحبرتاني اي تيغا برتان وقنانت كي قيب تلاباتان اي سيدي داد يان لقورسان دومركا هل قد يرقل يؤني برتان تكنولوجيا دا سيبت انك اي تيغا سيقو شاقيستان انجنير ونقضان استم هيغة توبرك انجنير دا مستقبل كا كبر علمي كمبيوتر كا هدات هاي قف دومرا يه هدات هاي قف رقا لبضبا واسولو وينا لبضبا ممي دب تقورنو وحان سمينا وحل إلهدو equality in computer science اي اه سنان لحدحاد اي لوبة سمينيه هاي رق ايا دومر با واسكو كامد لباح اما لباح حد كقرو مركا ان هذا سوو جيدينيو اما ان هذا يو ومر والبو انكا كفر فرانا دومر يا رقو لباح يا لباح حد قول يا ارو تارب تبا اسكو اقو الهي امركيس واللباح اما لباح حد يوتيوب كينا يالنغا هر داوان فيسبوك كينا فرين او غراب تويتر كينا كتحنا او انستغرام كان نغا انستغرام كان نغا اندا لينك ان كان نغا لسعو هيدا توبرك انجينيرادا مستقبل كا كبر علميغا كمبيوتر كا غوب كستا يا غور كستا ادو بوقنايا دب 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 هربت.com وما أدراك هربت وكو سلامة يا مهتند